مصر مصاري دا سوغو يرد انا كا اقلب وريان نيو كو هتادو عريسن تايسا لوغ ما عرود نيو مارت باش وي كولف فغات تيريو انا دير والله وي كولف فغات باش اد بي كولف فغات صوبتا اهير وحا تاغنت هي اني مو يعني سومالي عيد كلا عقل قرن ما يسمارك عقل كما سا بركا تا سن رقم قبطو رقم قبطو وحن كورن لها باش معارض وي جرتا نينكا وا لو عرودا وحوال لغا ريتا لكن هير كا هتاد مريسو ماركتو وددكا وحا كو عييسو توافقتي وافقتي الله ماركتي محاي قوني قوصد كان كو شيقيني يا حبشي جعيل كان كو شيقيني اسلا دباك والله والله بلاي تلاي قوني قوصد اتوبيان جعيل مهاني رنب كو شيقيني ايه تادي ما والله ليك والله في ترول نيمو ما شاء الله ما يترول معها نيك مو كو يا بلورتا امته هرتا ومركا قا كسينينا وحا كوتيشن امها هرتا مركا دمايستان اني انا درا حسكر مركا ديريو انا در حتى حبشيده تشعش هي او سليده هي مارت حسن حبشيده كو خومه ديبا ديو تدا دا وفرن دا وي كو فرن تاي مارت انك هور جوكسن ميسو ان هاي هي ما ترى وحا لا بقول كيو بقول لا قدركسن هي ان قسوليدنا هرغيسه كولايده ميدنا اي محيدي غرو كولايده تاوي لا قدركسن هي هبين يدارا لا اسكو دافو او هاي هدي رزقاني توبيا مويانه ملها ميل كلبا سومااليد ما غران كرتو ما قال ملها ايتوبيا ملها رزقي بين قوتان سلام ما كان غران ما لكن انغا ادانو ري او الله تلاديده وانو نقانا سانو جراينا وانو نقانا حسن كان ادو اد اهدو فال حمينيس اي ماركتي marka aad tilmaamayso daadiga dhinacaaga wasaqda ka ana anagu waxaan u aragnaa nin Soomaaliya oo halkaa yimid oo Soomaali maanta maaragtay wixii mas'uuliyadii Soomaalida la sheegi jiray u haya dhinacu doonaa loo dhac policies buuleeyay aragti buuleeyay isagu dhinacu wax waday isaga yaqaan anagu wax laakiin anagu wixii aanu heel iyo walaaltinimi iyo maxay hayde aanu wana ka rabno sideed aanu ugu tageyna maaragtay caymayna oranayna maaragtay waxa waa wasaqay maaragtay maxay hadaan wax ka arki waanu ku tufayna markaas aan ku tufayna oranayna si xaq ah uga soo jarno anagu waliba maaragtay aan gunti iyo baarba u dhaadhacayn marka diriyo aanu midu maan koonan lahaa awdal dagaal uu ka soo socdo waliba dagaalka ugu weyn ee ugu adag ee ugu maaragtay maxay dhibaatada badan leh ee ugu maaragtay Soomaalidu dhan wada gaari doona ka soo socdo sababta awdal waxa laga hadlayaa ma Soomaali dhexdeeda anagu Muuse Biixi iyo awdagan Ismaaciil Cumar Geeli waxaan aad u haystaad wax waaweyn maaragtay wax weyn uma aragno walaga yaabaa in maaragtay wax uga ayir kala jeejeedno laakiin haday maanta xabadi balaabanto nin walba wuxuu ku faylaya maaragtay maxay xafadu ka dhashay kii ku fayli waayay isaga nasiibkiisa isaga nasiibkiisa marka meelaha uu joogaya meelahaas uu ka qaraabanaya sida ina qoro oo kale marka taasi cid walba way ka dhirigsan tahay laakiin midan ku sheego inaad tiriyo Cabdi Maxamuud khatar waraari Maxamuud ka saano caraysan waa masiiba ee moogtay mar haday heerkan ba gaarsiisay in MCD kan maxuu maleeynaa ninka saadaali waxaan maleeynaa waa ka sii fogaaysna maaragtay marka tiriyo midum baan koonan lahaa ilmaha reeyo waas furan mahay ama Muuse haato ama adiga haato ama Xasan Sheekh haato ama ku kala haato Soomaali waa la suran yahay dhinac looma kala socdo lugahaas la isjiidanaya adiga haday aragtidaadu kula noqoto maaragtay in gunnimo loo tartamo xabshidana la amaano ninka Soomaaligaana garabkaaga joogana wasaq laga dhigo maaragtay mariyo laba way maqul laakiin mar walba maaragtay adigaina xitaa waxba ku soo kordhin adiga waxba ku soo kordhin ninka Abshir maanta waa nin Soomaali halka guulo jira waa nin wuxuu ka yimid kalirka shanaad buu ka yimid marka maanta isagu wuxuu ku leeyahay aniga dani iguma jirto ku leeyahay waad maaragtay tareen ku dul sameysatiin aad ku dul niikidiin maaragtay dani iguma jirto oo sababta oo walaalka marka wuxuu Abshir garanayo haddii garan weydo oo kaliya qoro ka eegto ninkaad is haysiin oo tilaado walaal Xasan way is haysiine wax wal oo maaragtay maxay ahayd xaar iyo masiibo ku noqonayaa ku duug taaday fool xumo ku tahay ee kuwa maaragtay baladweyneed ka sheekeynaysay laad kuwa baladweyne sagaal baa ka xukumo taa adiga aga baahin yihiin adiga maxaad ma ku diiday intaad baladweyn tagto ehel iyo qaraabi iyo abti iyo ilmaadirba wadlata intaad toogto inaad tiraado war kuwanay nooma ficna kuwana waa ehelkeenna iyo maaragtay inu kala habayno hal maalin ba dhalinyarta reebudan dhan waan dhageystaa moogta aad baa u dhageystaa moogta hal ma waxa ku waxa lagu soo celinayaa haween Soomaali anaga geyn waa Soomaali weed geysay okay Soomaali weed geysay waad ku tabacday laakiin maanta maxaad ka joogtaa inaad garow isku soo xidho tiraahdo aniga waxaan isoo marinba waa wasaq ma aragtay taasa maanta ka joogtaa marka ilmaha yar ee baashid uu ku soo noqdo awdan lama aragtay inuu soo diyaar garowdi ma rabnaa inuu soo diyaar garowdin sababtoo ah eeg Soomaalida amal baahi looga baahay maalintii Muuse Biixi kii ma aragtay dad noogu dhawaa intuu orday ma aragtay afsaba ka soo saxayay waxa laga banaanbaxay qodisha laga banaanbaxay islaayn wargarow ma laga banaanbaxay boosaase iyo qarre iyo maaragtay maxay meelaha ma ka arkis kuwa Soomaali oo xogaa qalbiga idinka jecel oo isla maaragtay raawdalba maanta maxay ahayday ayaa duulaan lagu yahay waan arki weyn kaliya waliba waxaanu aragnay
يدو انت هالكن لي يماد الله يراهدو واحد كو قسبنتيين اني مانكا رايش اغساقين ادوس جوبتين باكو قسبنتيين ما عركتي تاسا تاسا نولي وكاينا مركا يرقو نوا دعضو وا دعضو ما عركتي واني ارونينا باشو ابوكتنا وانو قرنايو ادبا نقو بادانا هاي لقا يابا نقو قرية سيدنا موريان او ما عركتي وحلاينا اينا ادو مركا اركتين ادو مركا فرحي لهايدين لكن هذا ما عرفت كوكلا أنا ودنا كوكلا حقت نلاش أنا ولا لوب بهي أدون كذب بقى لوب بهي مركها نلاش أنا ولا لوب بهي نلاش هنا دي عوان كودنا هولي كلام اللي نحبه نكودنا مركها لقى يا بينا نرجع ستو لقى يا بينا ترى هذا ما عرفت والله كان كومد ودير يمهم بو أيوة ضبط على جلايو أدون دي دي بقى توه ما عرفت هاي هيدين قرشين وسوق اللي مايا تحسنا وا عرفت هذا عندنا كود دي ما يسمرك بروح نسولد وين يا بس هذا ليه آت ما عرفت هاي هيدين سو مركا ورك ما وراه ما لقى تعبتينا ما بسولد وين إنك عمر محمود ما عرفت أحد نو ما عرفت هو بروفيسور نكون ما عرفت سلك على نقاه وأي مركو أري ما حد كلا دك دقيقة يوم وقت السؤال بو أفر تيركو معناه يا ما عرفت أفر تيرو كلا كان يب دي أكل بك هاي كينه يا مركا بس هذا اللي بسولد صاحب ما تشوكت هرتا ما تشوكت هذا اللي ما تشوكان معناه يا وربل كان ألوف وقو قرنت بسولد وين نفط إحنا معناه يا سوى عيال كيد قربانو تواسي جرتو حواي ميش عربا كوداش انا اونين مشيسين عمر حمود او قربها كوداشي وحان اوغهي اضور العودل او ادريمي ديگانكا كودلاتي معقول ماهنينا جلن كرن ابدا بمعقول ماهن اذيقا تاريخ او كودقالي كرتيد ايو عود او كودقالي كرتيد وران كاهر مرواد شو قصو على عن من دون اتشنان مشاه داي هلمر سوك وران هلمر سوك مرك ارونتو كوشي اينا اترور اينا نوسو بودو على قفل منيها اي اذيو ركو هلقا يكوض حد ليا قرنمي رجو ميش يكوض ليا الرجل ماشي كوا ظهر ليا والحلمه والحلمه حركه ماشي كهل ليا دماسي تشوفه عمر سوق الا حد قفكو افليغادي اما قف اثيوبيا انا جعلهي اما سوالي فيني قف صومالي او الهي عافيمات مسكينسي او ام حاري او رما جيلان كرو ميتشلو وايو كلين كشناد قبيل كستو صومالي بعد دغن كلين كشرانا سي اودهان وحق تراهان او تاريخ المركز الفيريو دولي دونيمو دينهان ايو مدكهان بإثيوبيا نجهستا قوفانو اغلقو كسينيو انaga ان إثيوبيان اورما امحاري وحروبها نقطة انها كالتشالان كرنو معقول ماهان كوك هاس ميلس كري داد كان دهي إثيوبيا تشان لهاي يوحان وادود صدن سنلقو اخريني بروباكاندا او اوكسونين كلين كالسناد ايه داد كاترسان اوسكو قبيل لا باكود الميسان وهذا رمت لسكو شيء لكن هذه كيس كاج وين سويل سويد هذه هنا عذر دولة فرالكا أو مقرنس علاش بيها ود جالسينكرين أو هيران أو إن قفنا ود حيلين الشباب قرب كتاجي وذي إيه وحي كوس بينكر تكو مالس كلك إذا ما هن مصر أو إن غزة وترثو حال كيلومتر انتي الباب وفران عنتسين واي فيري معقول وحي لنا قنين رج إثيوبيا مساريا أو عربة با وحي كوجرب فينيان إثيوبيا إن أشكاليس كوا أيق عرفت الله على الله شن البابير أنتي أفران أنتو ما أنت قزة قرح إيو ديار هذا كلي دتك مرك مل جود ده يقاش على جود ده وقيمة حتى قال كل ذيك سنة مساري جا كهليس وحوينين أسرق دتك يساعون كرين حسن شق كهليس وأسرق إن دتك يساعون هذينا ميل أنت فريسة تد أو التشديد ولا جمع كل مهم بالعوينها قعولوا مر جبتوا هذا مر خاتموا هذا بريوحوا هذه إيطاليا نيوهو حتى الدقال من الدقالة على كل حال الدقال هدا قادين ساق أسوين باب إنيان عورو الكلبر وبدقينين هدا هبر أول بعدين تكل قبصنا يسو سمرون إيو مقرن يسا تاريخ دي لشيقين شري إيمان عورو إيو إيمان ينشي بقرتوي دي وحي لقاها دي حلمر بالسكو دو دوبيا لسكو حريا idinki ajuraan isku xabaan noqonaysi hadaa nin tahay xafadada boor inta aad hadalka ku hadashay ku hadmo ku hadli kar waxa tahay wax la heesto oo nafta mesh ugu dambeysay ku jiro ورا عنفا جبت لك تشوت يا تا مسلم تاعي
وحرت حمر اقول لك حسوقه 100 ليره يكاد يكاد وركاد التركير امره قادمها عادي سلمينا امراقان امراقان ركبه وهذا اللي عايز كلك مال ميره ورت دباتده مصيبتني مارك دليرتين قربها جوقته اي كو دالتي او دمبي كو دخدي marka somalido is iriyani soo baxsanay is markay aragto way ay mar horti laaxaysa moogtay marka qabiilkana aad bay u barteeno baal tusbuxu bay noo noqday laakiin iyagu garan ma ayaan inoo hoos ka sii bidix ka sii mid ka sii leen baarash maaragtay lagu ciyaarayo wixii fahmi ma ayaan marka halkaasii ka mar horti laaxsinay dhimale soo dhaw saadaaliyo dad waad maqlay hayba ya ubooye ma ku dhacay hameena war wiiyalka meena mar horti laaxba ku dhacay sababta wadankoogi ba maarag saadaali iyo malool iyo goongoosata maarag xabashi ku yaacaysa inta maaragtay xabashi maaragtay oo aad fudaysa marka degoon ko satada badan waxaan ciyaalka qalbiga dilaaciye wax kale ma waxa weeye waxaan maaragtay nimankan gunnimada ku tartamay weeye nimankan gunnimada ku tartamay markaa nimankan halay yaa ciyaalka loo dhibaysan neeho anigu ma aaminsan horta waqtiga dhibaatooyinka jirtaad waxay tahay markuu haddii kula hadlay qalbi guuleed hadalka uu ninka macnaha ma jirteen yiraahdo ama Puntland qof ka soo jeedo waxaan arkay nimankan raacooda cid warantay ma ogi waxa ka dhacsan inuu qofkan khiyaanayo ninka ma jirteen ka hadalka afiska soo baxay khiyaano ku silba ku jambal buuto waxa aan maskaxdeena ka dhacsan oo fiirsaday markii saagu jawaabtaan baan arkaa moog laakiin de rag waxa tii moogtay jaamacad Cabdi Baqa furan deegaankii waxa la idin ku xantaa inay tii rag ku yihiin waxa la rabaa dad markuu qof keeno na si rational amogt aa uga jawaabtaan oo aad waxa uu ku hadlay ninkan qiimeysid miisartid atraadid maxaa ku dhixjay laakiin automatically na tiraa just because ninkaas wuxuu ka soo jeedaa qabiilkaas dafo khiyaane wadaan ma qalay arinta aad ugu sheekaysay waa aamin si fiican baa cabti dhowr jeer noo arag tiir marka niyoho xaqiiqda meesha taala wax isaga noo sheegay ku socanaya isaga noo sheegay anaga hadana waan idin sheegay ugu wadanaya fiiri ma horta reality meesha la idinka hore awdal ah xasan sheekh maxamuud oo hadda aamaneys oo nin soomaali ah madaxweyne ah oo sheegaysid anigu haddan booskasi joogi lahaa oo reec awdal sida hadda ay u aamaneen in aamani lahaayeen anu ree awdal la xamasi waxaan dhilaa walaalahay fiican baa tin kan soo fariista ninka i diidan aniga baan anigu sasabi lahaa oo qalbigiisa hanan lahaa kaas kaas i diidan waa bay taageersan yar gardens muhiimad marka waqti badan ma gelin ma kan kala hadlay moqtay si adduunku shaqeeyo adiga yaa taas u shaqeeya hadda idinka ree awdal waxa tin dad taasan qofka madaxweynaha fine dad taageersan tahay soo marka muxuu dad meesha taa raaxay hadda fiiri ra'iisul wasaare xamse wuxuu rooqay mid arrin hadal cad weey hadalkaas ra'iisul wasaare xamse miyuu ka yimid ween ogna kama iman xasan sheekhu kii adiga ree awdal baa taa waxa leedahay waxaan ahay ree awdal anuu ree awdal ah ayaa danahayga iyo mustaqbalkayga go'aaminay cid kugu xushmeynaysa aragtidaasna laakiin in la yiraahdo wuquyi mid aan rabnaa dad gaar ah iyo deegaan gaar ah ayaa su'aasha meesha taala adiga ree awdal la garabay inaad weydiiso waxay tahay maxaa keenay aniga oo ree awdal oo soomaaliya oo muwaadina oo muwaad oo soomaalinimadii u dagaalamay oo doonaya in la dhagaha la iga furaysto indhahana la iga saabto isla markaana la weynaysiiyo la xushmeeyo ninka doonaya inuu soomaaliya kala gooyo oo itoobiyaanka u saxiixo dhulka isagii la xushmeeyo qalbigiisana la ilaaliyo su-aasha la rabo qofka ree awdal inuu isweydiiyo taas wey mogt isma weydiinaysa taas mar Puntland iyo waxay kaaga meela aadan wax macnaha oo kugu dhex jira aysan jirin baa ku mashquul su-aasha la rabaa nimankan kasoo jeeda maadeertay oo ssc same thing they have the same issue haystaan problemka adugu haysatid oo ree awdala ayay hays xamar waa taageeraya madaxweynaha taageerayna soomaali baa nahay geesiyaal baa nahay waxaan nahay muwaadiniin waan dagaalan waxba ma ogoysa waxaas macnaha fiiri deegaankooda ciidan shisheeye ama joog waa amni iyagaa ka taliya deegaanka aad u ballaaran oo soomaaliyeed waaye waxaa loo quuri waayay hal wasiir oo ka socdo la federaalka inuu sababta maxay tahay waxaa la ilaalinayaa qalbiga hargeysa iyo burco waay isma weydiinayaa laakiin waxaan dani wuxuu hortaagan yahay dowladnimada soomaaliya anaga macnaha su-aalo u baahan dadkan la isweydiiyaan malool waa qalbigiisa la ilaalinayaa waxaa la odhanayaa maloolow tegi mayno laascaanood magoolow maloolow boorame waa ignor garaynayna because adaan ku jecelna adaan qalbigaaga ilaalinay this is a fact soomaaliya taala sababta waa maxay waxmaba gadanaysid waxataa qof raaciya iska oo taageersan tahay madaxweynaha waa taageersanaha dowladda waa taageersanaha soo iyo ku xushmaynaya cidaba kaa dadanaysa male cid ku xushmeynaysana male hadaa wax raadinaysidna maybe wax raadinaysa wax aad u yar goofano markuu ka baxo isoo kale waa dhagaha ii taagana hawaa mahadsantay meel oo kusoo kusiinaya marka inkada laba nin baa maa cidnaa iga hormarinayna markuu ka baxo isoo kale
ما يقول لك قف صومالي او حمر جوغ او فيلا صومالي فليا او اكتيز ادميزان كالر هاي مجرو حتى هدونا ذلكايا قد دعين يهد مركز هذا اللي يهلك سؤالا كاوي ديو مصيدا انو حسن ان عبن هاي ان عاد مركز هارا دين السافير it's one of the two هدا انت نكو شيقي قف اكاد عاد حسن اقو فيلي حسن الان يبعو كميليه الان يشعلو كميليه وحفاك عمرواني وحفاك عمرواني قد كحل بانك عاقا مدوني عيدن كامربا نقالة كامر انو وحفاك عمرب أبيك، وحنا ما أنتي جوسو كردين كرتي ملاني، لكن وحنا كاره الله يا فاكس كجرونك يا لا، مر كان فاكس كاره الله حلا هذا حسن اللي أنا قلبي كان كنترول يا رونك حسن جعله هذا رتيف ايفر، لكن ريالة تيجي وحنا كل شيء يا واحد، ريالة حسن الشيخ محمد وح معناه فروة وين بوحول بكو وشيء، وحول بفروة وين بحكو وشيء، مر كل وجوده هور، أديك وفهم لا هاي مر ما فهم كرت، مر كل وجوده هور وحنا مجيد المياه وحورنا ساعة، الله نعيب أنا وكلنا بعدم يعرف، ريالة سكيت كتير مر كذا سكريات. فيا كوجرتا رياضه كوج فير هذا الميد كلام كوج او فاكت حقيقه سببته حسن شيخ محمد او الى علينايو من نمده وقويه الصومالي هذا كو شيغي وانا حقيقه وانا فاكت حسن شيخ محمد اسماعيل مرجله وحي لا هادلين او له شيين حزب وطني وحق وحق اوين تو رايت داون ملكو قريا ملكو قرو حزب وطني وحي كل له شيين مركه حقوق دورشدو دحده ان تاغيران هورتا معناها سي او تاغير كرام دورشدو مركه دو كو غولايستو انو كلابتو سبغردكا ايتوبيا اي لا غشاي ان مسبيح محاو قبا دلايا إن أيسان كلا سعارين كلا قيبين قيب ولاحظ لين سومالان ومرك ود حزبي قوضاني يماذا سومالان أوميد أي لاحظ لين حزبي قوضاني يمسبي محاو قد اسمعلي مرقيلة حسن شيخ محمد نشيد كان ساميل قويا وحقيقة واد فكرا نوكسينا إيتوبيانا ما فرصية إيتوبيانا ما ربطو إن مسبيحي ماشا كبحي حزبي واي واي أكتهي هدو مسبيحي ماشا كبحو وحي أي لردو ربطي مسبيحي in ICC jireen way okay Soomaaliya marka dilemmadaas ku sugan tahay Ethiopia oo rabta inuu kulmiye joogo oo wax walba sanaysay inuu kulmiye ku joogo iyo nimankan oo raba inay keenan adiga marka waxa tahay productiga ninkan wadani lagu la beecamaya tahay nimbaadna inta u dhibtay go'aankaaga iyo masiirkaaga baa waxa tiri adigu gorgortan ku gal Ismaaciil Umar Geelo iyo Xasan anigana raaciyaan aan accept waxa keen new how siyaasada meesha taal horto intaas oo facts waxa awdal marka maalinta doodood ay miisaan yeelan ومالنتا اي هايس اللي يماذان اي حمر ولا تغان وح اي حمر نكو عبسي قلين كران كلانا قرقرتمي كان ميسك نكو قراعي كران مالنتا دودو دميزان يلا سيم اس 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 انت كوه رئيس اللبادو دا حمر نمحوش ماينيسو نادو كوشيغي ميزان لما سيادوك بردو خود مهلا انيك ما مغلانوك ها واحد لي سادالي واحد لي ملولو ما حانو ماني اقول قوصتها دي الهي دقا واكا لحري مالك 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 حقيقة جريتنا تعصوي ضد كان اسكي إيموشنال كا حسن باب بلان عبتاي وشرتين بان عب وديفو حسن بان تاجيريا بلان بحسن كسر شد محايل حس شعلها تبريتي عيف نمو أو أنسي أصلا رو شغل كل هاي رنتي أنا جا حسن ولا دريرنا وأنا سكوف عندنا تاجرك أقول في أنا ولي قاعد شعله ولي قاعد تاجر ما را لكن أنا وحن كاره هذا النافاكس on the ground صاحب أبي جو حتى هاي برودكت جا حلوة بدلنا إيوه إنه وضني وأنا كل شيء جا مركون كبحي وأنا ما هسنتي ها ما ينلتشو قو ما سنتهاي وقوسه نقولنا إن أماركتي لكن أنا جم حال قذب بانكورني أنت أنا أحمد سينين يا أماركتي هيرد يا ملون كبعدين أحمد جوليد يا حنوسه نقولنا يا أبشر بانسنا وراه توتنا توت باللارن أماركتي فرت أنا جهل ميت بايجا صوب حداي وحقي صوب حداي لبده جوني قصت إني هرت سومالي أماركتي هاي هيدي إتي فوجين كران أي فوجيا هذا أرين كاي ولا بأرين بكو قتمي مر بهال عيو صار بيبم به نوع عيد واحد الراعي الباتي مر بهال عيو صار بيبم به نوع رصيف بابتين باباتي بمارت كوا قدر كسيجيا الكمارك لكن هل ميت من نقانو هرت بعيش الجنيمة كتر أم حي هذي كتر تن كامن نقان هدي الجنيمة لو كتر تما أيو أو وضد الصومالو ضايق قاتي أنو قادنو ما أنت إتو بيدن مارك تلو قيل العنصر يا مارك تحسن أيون تأديله لكن تامن نقانو absolutely نمك هدون تاقونا نينكا وطلها ماري أنو لبا ميت بانو آمي سنهي هورتو كوو حاسد ما صوبتاو آه وحو ربا عرق تيدا وعرقو قرا آه كليو قرا أنو آوان أنوالا هادو تتاسينا رقا ما شقايسا رقا ما شقايسا الدون كا داه تيرادو أنو غا هنوالا هادو تي ما شقايسا مركا
بل انت هندوضة كلاو سي قالين انقصوها نغنى انا ان شاء الله انت سهل لكن كوير كوبلة لكن روح سينا يا احمد احمد او صلاة اللي بحيتها انت يدود دي راعي والمغلي المغلي رسيق نواتي انقصوها والباسد ورف السلامة يقفونا امد الصومالية لكن فكتنا السلامة رقا مجرتين اسكتا ما هلينا ارتا برتا مركي نلاها اللي يا نوحك يا عميش قراد حمينة كتا هاي يمو يعني وحي وهذا اللي يعني عروض الشكل يعني قلت مد مهم الشيء يعني وحصل شيء فكر في كهستان يو وضعي جايم كصومالي يا لا تعبان مشي هدو موضي تاينا نوجينا وهدو نهبين جري أنا رجع قرأت بكتبهم أي هدو موضي يو حسن الشيخ من فقدي س إسماعيل عمر وحيس كل الصعدان إن أتذكر هنا هدو موضي وحبار أحبار بكر إسماعيل عمر حتى وهو أيام ما تعرف ما ذكر هنا، يكسو إسماعيل عمره وقرب سومنلاند ملا إن أي فدرال كبيرته. ثامن قرب إمك الحرال هاي، هريم هريم أنا كأول شيء من إمك أنا وهو سومنلاند ونسي كالسفارة. إسماعيل عمر جيبوتي بحكومة جيبوتي عفر مرك لكن هذا سومنلاند لابد بلودي هو أول واحد يبصي عليه. طيب ويسكسو لينجرين ودي كميس غير كدرت ما بشيجو. سوماليانا سيدر كلابا غوميسيو في هودورتين بجوجا كريتيريا غا كودوران يا هرها واسه غرا كتايو حتى دين غرين ابور وي تاي اوتري دوش تك وليت ايا د انا سبت دون كان كالس كان دبي واسك بيرس مكا كو دوخو سنه با كو وليت واحد دوتو هاتي ايا قادمس غوميسيو كل سام بو سمي سوماليو بليه ماني دوكو ميستور دبا صاحب marka dadkii ku karaabaystay doorashada la doortay iyagu markaa taariikhdooda inay nooga dhigaan raba xirfad ay ku leeyeen gaalka qofka taariikhda garanayay bay taaba sheekeen marka fikirkoodu saaray dadkaas u fikiraan iyo ummada kale ee dib kasto taala madaxweyne kasto munaafiq oo inuu jooga Soomaali saay u kala daadsanato dadka qab kale wax ay rajaynayaan iyo dadkaas waxay ku soo barbaareen iyo fikir siyaasadeed oo cusub yahay ba kala duwan haddana mikraalka majertan ee budland jooga yaa halkan saaqay jarkeene yakuna xuduud ingiriis ay ka haysto waa laba reerood oo gumaysku qaraadaystay inta kale lahayn qab qarqaran wax qaran leedahay oo qab maadaartii qoomiyad inaan nahay Soomaaliya oo qaran oo wadanada kale afrikaanka laga bilaabo hadduna arday koroos arab la sii tago la tartamo iyo gaalada adduunka la tartamo ayna ku jirin laakiin fikirku waa kaliya oo yahay in kursiga ama qabsado hanguunimo dagaalamo in dadka gunaha qaxaan baa ahaadaan imika budlaan haday horumarsan oo ku aflaxeen abdaqameedka ay ku dhaqmeen ha magacni ku leeyin haday jir federaalka haday jir ku jiraan arshina kuna kastay sameeyaan intay federaalkii amba Soomaali aan magacay ku jiraan iyo maamulka ayre xunka ay leeyin maahay haday horumar ay keen lahayn reer ahaan amba maamul ahaan amba Soomaali hayormuud noqon lahayn qaran dhis lahayn di wax waan ka dhigaysan lahayn laakiin bunnimada dagaalka kan uu gofan leeyahay anagu ma naqaanana in Soomaali oo dhan waa waxa ka iman doonta hadii laga qosto rajada dad qabla oo isku soo baxo waxa ku aaway ma aragtay masaasida gumaysiga ee fikir kale lahayn gaar loo kala badiyo iyo ajaa gumaysi macal habashii haade taa loo kala badiyo garaadku intaa u dhaafsaneen hadii ku laga adkaan waayo qasabba waa loo kala dhaqaaq oo lagu gunuma dagaalam waayo gumaysigii aan diiday kii ka waqtiga uu ahaa inuu anigu gumaysto inaan ogolaado taasina waa duqdi hadaba ha sheegay Ismaaciil Cumar uu doonayo Soomaaliland inuu loorin jiray amba gudub bursiyeysa oo wada midaysan waxa weeyaan uu sheegay imika awooda waxa la la degan dad yar oo ciisa oo shan kun gaari haddana still oo kaadi maay ahmed oo maxay reer hoos ino si gelinay toddan waa tod ballaaran awdal bay taagnay awdal cid ay doonta ha degto marka hoos ino si gelinay ma aragtay adigu aad calaysan tahay ma leenaya ma aragtay marka arado baash hoos ino si kicin rag baa la hadlayay rag baa ku yiri laba mid baa taa lagu yiri ama reserve baa taa lagu yiri amma maxay hayde qad ku sug baa taa lagu yiri ma aragtay qasug marka bal eeg inaynu kor qaadanno ma aragtay oo tiktok oo dadku yiri yiri soo aan u yeeyay roos laay isu gaadho waxaan u jeedkay go'aan ee waxaan u sheegay dadka ummada Soomaaliyeedna inay midna la xantay ee hadda bas ka dhaftaas ka baba
نرجع بترتين من دمرا نوشيك معنطها واحد نقول برارجي تدكي قبل موضوع قبك الحياة ريكي ناها ادكو دولي ادمقع كل هان جرتين ادكو دولي جرتين اني قرب جروب جري ايان نقول برارجي حالك الله سعودنا حالك الله سعودنا حيوية صومالي قرار صوماليات ولغا فرحشو حسشا ايو داد عين كاسو امبا منافقات ودا ايو ديني ايو دادكو رحسن او دادكي صوماليات دولي ودو لكو غينا انا نوحب اترين دادكو غينا حب اترين قرن نمدي بودن بابي او اميكا اي ارامو كو تشتر لكينا انا يقابط ارامو او عن اوغنا اي صومالي ابو لورين جري مركا اياك حالكا لغي ترسدفتيني حبشي سيرجد للا مركا حدي اي صوبي حوايان او دادكا صوماليانا قبكلا اي قرن نمرو دوش اي صومري وايان قاسة باو نغون بلنيو اندقال كينا لسكو غار بارتو ولغو ترتمو marka waxa aad arkin doontaan inaan anagu arki lahayn waxaan moodaysan inaan arkayni inaan ka xarugurin inaan ka xarugurin anaga haday tahay haday isii si qaatuma tahay haday ragga warsan galiye ma xartahay iyo Soomaalida comfort ee aad u sii kala garanayna ummada kala badaraca ka soo sharaf leh arrihana haday kala baad ii ku jiraa ay dad sharaf loo qaranimada Soomaaliyeed iyo himiladooda ay ka weyntahay reernimo ayaan meel kasta u galiyo reebil aan ka sareeyo ee labada gooni goosad iyaga gaarba loo la hadlayaan iyo ilaan dadka iyaga iska tokoreen oo kamid koorin moobtay marka arrimaha kale waa lagu meel walba ha soo ka marka soo ka baraka waxaan gooni goosad kiyo ma taqay kana loo waxaan aan ba goobnimo leeyahay ba sharaf leeyahay waan nimba sidoo waa adoo ma jirteen haddii goobnimo iyo sharaf u aragtid ilaan wax kasta oo samayn karo gaar ee ajnabi iyo cid kasta oo tuugto nusu adigsi aan dadka Soomaaliyeed raaraa asaynana ku baabiyo landeernimo ka baaro aniga na dhulka oo ku baabo iyo kana ku baabiyo soo si baba hadii Soomaaliland imika hay situation dama dayba kala ay tahay tanaasugan tanaasulini iyo toosin iyo garadkan ku wadniba waan karnaa waxna sheegaysid nublada darmaysay in badan baan ognahay gaalada hadan anagu u wardaynana aan nagaga madaxda sanadteen baan u maray marka sharafsada waxa uu taqaanaa waxa uu dawladda tirinaysay ayaa sheegaysa waxa sharafta u taqaanay marka waa saxay gofnaha soo xishoo ka baxay waan wa ma santahay bal waxa soo dhaweynaya soo dhawaada dhamaan tiimba saacadiyo inagu soo beertina waa soo dhaweynaya iyo rag qulus abaad dir iyo hirad iyo dhamaan saxaabto dhan maanta waxa arbaynu falqaynayna awl dagaal ma ku soo socda arrimaha kale ee Soomaalida dhexdeeda ma aragtay gooni goosatadiyadan bari ma aragtay labadan goonis goosada ee bariyaha jacaylka xoog ah ma aragtay xabashida uu muujinaya bal waxaan oo dhanbaynu taataabanayna marka bal waxaan siinaya hiirado bal soo dhow hiirado intaanan siinin asxaabta kale inagu soo biirtay iyo ma aragtay bulshada kale soo dhowada dhamaantiina soo dhow hiirado aad maqlaysay dood ma aragtay gooni goosadki waxay taagan yihiin midna ha ka tagin midna ma aragtay maxaa hanoo iman halkaas ay la taagan yihiin marka iyo horta wax badan bay isku khaldayaan oo qofba sida uu jecel yahay iyo narrative-ka xaafaduhu ay abuuraan horta mid ugu ninkii yiraahdo gofano qolyaheenan Puntland oo marna majeerteen kale isku yiraahdo marna hawr majeerteen kale isku yiraahdo horta munaafaqada bahasha la yiraahdo anaga karkarina xaafadahaana ka timaada siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimadana waligaa lagu aan ku dhigayn element reeraha sheer reer shaqo saab ku dhex jira iyo anagu isku mid baan horta kanahay khatar amni baan ugu dankan ku nahay hadii aan mustaqbalka dagaalkayga rabtaa maisha abiya hadii aan mustaqbalka boolisi laga abuurin ee qaran oo siyaasiinta deegaanada ka timaada aan cilmi baaris lagu sameeyin boqolkii sano la soo dhaafay iyo maanta inay khatar buu dalkani ugu jira in hoggaamiyashooda ay meelo muhiim ah inta wadankan ka qabtaan ay wadankan ama iibiyaan ama ay khatar galiyaan tii ugu dambeysay xayti Cabdullaahi Yuusuf oo caasimadda Itoobiya ku kaaray soo aan ka fiirsan isla buugiisuna ku sheegay oo Itoobiya dhibaatada ay damacsanayd iyo wixii ay damacsanayd iyo sida ay u isticmaashay ilaa SSDF into a ilaa iyo maalintu dhiminay buug halgan yahay gardaamad ugu tigiisa marka dad
himilooyin dhaadheer ka fikiraya oo aragtidooda fog tahayna ma maaha shacabiga majority-gooda kama hadlaya laakiin siyaasiyiintooda. Cabdulla Gaaso markaa hadlayay baa wuxuu yidhi Puntland nasiib darradeeda buu yidhi mar walba waxay ay heshaa siyaasi alkulista. Marka ereyga inuu saxay ahayd waxay ahayd dad aan umadnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada macnaheeda aanu qiyim ugu fadhin, walow isagoo laftigiisu makdanba uu ku dhaca. Marka waxaan rabaa aragtiyada iyo odraska ka khaldan oo waxay garan la'yihiin aadal murtiyeedkii abwaanka uu lahaa, ninkaa dili, ninkaa degi, ninkaa daban u quulayso, waa laysu kala daadiya ayaanu kaa diiday. Gobolladan in dowladda Soomaaliyeed aragtida ka jirta ay ku qanacsan tahay maanta shaki kama jiro, in xiriirkooda uu fiican yahayna shaki kama jiro. Waa maqashaa Soomaa gofro si fiican inoo soo kookoobana maaragtay si aan maaragtay isku wada gaarsiino. Dad culusna waynala joogaan bal maa nin walba baalaa la baar maanta waxa ku dhex jira inuu xarashida usii dhuudhuubinay. Waddankan waxyaaba fara badan oo ay muhiim tahay in maxaa la yiraahdaa marxaladan hadda kale guurka laga fikiro oo lana dareemo runtii midna aad bay horta usoo baxday. Labadan gooni u goosad oo qolana hadda ay ku dhawaaqday oo banaanka taalo qolana ay leedahay qodobka afaraad ee dastuurka Puntland bay noogu qoran tahay haddaan Soomaaliya ka arki weyn inaan gaar isu taagno. Waa laba gooni u goosad, waxba in la dhoodhoobo maaha, and I'm sure in la enforce gareeyo awood dowli ah loo isticmaalo labadooda lana Soomaaliyeeyay ugu dambeyn tegi doonta. Laakiin hadda marxaladda meesha ay taagan tahay waxa weeye in Ismaaciil uu arki khayro mas-uulnimada in naval base macnihii waxyaabaha la yaabka leh saldhig ciidan oo Ethiopia ay leedahay in dalka gudihiisa la keeno waxay ka mid ahayd waxyaabaha khayro mas-uulnimada ah laga ilaalinayay Soomaaliland. Inta dad xilkas ah oo Soomaali walaalnimo u arka oo kalgacalkii Soomaalinimana aaminsan, gooni isu taagna aaminsan, oo noqon kara dowlada iskaashada, fikradaha xambaari kara haddii la arki lahaa, lagumaba dhegeen ba wadan inay wadan noqdaan. Oo dad Soomaaliyeed oo sida Jibuuti oo kale ayaa noo ah annana aan u nahay inay suuda noqon lahayn oo iskaashada. Laakiin cadaawad Soomaali dhexdeeda oo la sii fogeynayo dadkii Soomaali, oo haddii hub laysu helo oo dowlada la noqdo laysu layn lahaa sida hadda Ethiopia laysugu soo kaxaysanayo oo kaleeta maaragtiya. Marka masaa-isha laysku diidaya maaha nacayb reera loo qaba maaha, waa siyaasad kharriban oo midnimadii ummadda iyo waxdadii dadka waxaa laga fikiraa sida danta ku jirta. Anoo kale waxaan ka mid ah dadka ugu ololeynaya gobolkan awdal in Jibuuti lagu daro. Sababta aan ugu ololeynayna waxay tahay Jibuuti khatar baa nooga muuqatay afarta ka imaneysa, oo ilaa maxaa la yiraahdaa la gaaro heer majority ay noqdaan dadka Soomaalida ciise iyo gadabiirsi, oo marna madaxweyne gadabiirsi noqdo, marna ra-iisul wasaare gadabiirsi noqdo. Markaa waxay soo haraa ilaa afarta degan waxaa ka badanaya gadabiirsi, waa ka badanaya labada dhinacba degan gobol dhanna ka yimi si mustaqbalka loo difaaco. Waayo waxba halkaa ka soo socda, dee waxaa fahmaya dadka xaaladaha gobolkan iyo Ethiopia iyo la socda iyo afarta iyo damaceeda la socday baa arrimahan garan kara. Labadan gobol ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna in state-yada Soomaaliya ka mid a loo aqoonsado oo halkaa uu hal halkaa weydiiyo fiiri Soomaalinimada iyo taariikhda iyo qarannimada Jabuuti iyo awdalkooda u miimsa adagu awdal waa siila siila waxaa leedahay dal kale ha lagu daro waxaan u leeyahay aniga waxaan eegayaa inuu arkaa Jibuuti dhul Soomaaliyeed, waxaana arkaa caqabado soo socda isbedelada Ethiopia ka imanaya iyo dareenka canfarta oo ah in la helo dhul la xoogsado. Eritrea waxba waa laga qaadi waaye, at the same time-na meelo aad u waaweyn kama soo gasho waayo majority-ga Eritreanka kalaka ah. Maxaa muuqatay in halkan fursad laga heli karo isballaarinta ay dadkaas ku fikirayaan inay dowlad noqdaan oo ay helaan dal xeeb leh, maadaama Eritrea ay ka suurtageli weyday in halkan la xoojiyo. Nimr Xooglaana soo degayay 10 sano ugu dambeeyay. Marka Ismaaciil dabadii walwalka weyn ee hayaa ama dadka wax garanaya ee dadka aragtiday walwalka weyn ee hayaa waa kaa awdal oo ku darsantay Jibuuti laba micnay samaynaysa. Dadkan aqoonta saaxiibka u ah ee dadka cilmiga iyo garashada iyo maxaa la yiraahdaa xadaaradda intaa la eg taarikhaha fogna la kasoo jawaabay inay iyagu laftigooda fursad muhiim ah ka helaan halkan nambar wanna Soomaalinimadii ay xoogaysato oo awood ay u noqdaan wadan Jibuuti la yiraahdo. Dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaankeeduna oo ansixiyo laysuna garto in Jibuuti iyo gobolkaasi
labada dowladood iyo dadka deegaanka degan la weydiiyo reer awdal Djibouti si xoogan bay u degan way ku kala dhantaalan yihiin Ethiopia Djibouti iyo Soomaaliya adbi awoodooda ugu kala dhantaalan tahay ee ku sii jirka Muqdisho iyo midnimada Soomaalida hadda ee isu soo hartay ku sii jirkoodana macno badan oo ballaaran maadaama distance weyn ee uu jiro laba gobol oo israacsan aanay deganeyn dad wax ugu macquulsan waxay nala noqotay halkan waana arki doontaan aragtidan I'm sure maybe next 2-3 years waxa noqon doonta wax table ka saaran oo laga doodo oo debate-keeda la galo waayo isku darsanka labada eenay dad ee halka halka marka waxa weey taa inta soo wada kala nala qaaday gooni goosatadii iyo Soomaalidi wani horta yirid baa dib u weey soo gudbay gorgoski oo yirid baa ka dare bal soo gudbay gorgor goosatadii isaga ka dare dugmaan yirid oo bal soo gudbay tan dagaalka dagaal horta kama dhici doono gobolkan ciidan inta la islaayo aan kama dhici doono laakiin waxa ka dhacay wax ka duwan maalmahan adeega hubka ولو رموديدي آن لسو راعنن ورموديدي لو سو راعن واي عبسي لغا قوائن تدك الصوماليات اي دوات سوك لغارت وحي ميد ديار دا عصري اح وعيدان مدى دولان كميلها كو اح قلب كو دا اني بربريا اسراكيش دولان كاو دا ان لغا قا اديغو لوغو تلقلو يدرونيس وغول موست بقول يدور الواتن حبضو دا اي مادين فوشور اتو بيان لوغو تلقلو وحبضان انا اي ارمو دا اي لغاري محنا لوغو دا waan qoladan la yiraahdo fano eenay oo runtii Soomaaliyana aad u soo galay mudan soo galay walow aan cabsii ka qabno inay gacmo khaldan oo kalena ay helaan maadaama wadiiqooyinka laga helay iyo meelahi ay soo mareen ay noqon karaan meelo lacag uun raadinayay aan ka taxadireynin safety-ga haddana saas oo ay tahay dadka xilkaska ah wixii ay heleen rumudidi waa laga reebay ilaa la xaqiijiyo meel muhiim ah Ethiopia kale iyada istaqaama oo eenay waxay sameeyeen marka gobolkan dagaalka ma dhici doono hadii ay dhacdo in ay cid dagaal ku soo qaado ama Ethiopia in wax iga timaadana halkay idii soo dhawaa malalo goorin goosatadu jacayl biryaha farabadan baa jira xabashu dhawood iyo jacayl kala xabashada maareeka loo sii socdaa jira maxaa qaldan soo dhawaa salaam iyo assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakaatuh dadka sharaf sii karaa walaal aan ku jira wadiyo mid baa jirtaa walaal dadka Soomaalidu dad waxay bisii wax raado dadka Soomaalidu inay dowlad yeeshaan qaarna waa hirado mirano wada MC garamays mirid wuxuu qornayaa malolo jufadiina hoos waa dowlad yar tahay mirid wuxuu qornayaa waa Djibouti lagu daray gobolka Awdal mirid kale wuxuu qornayaa Ethiopia lagu daray weeyaan mirid kale wuxuu qornayaa Yemen ha lagu daro gobolka Saaxil iyo Berbera he's confused he doesn't know what he's talking about he has no clue wuxuu ka hadlayo dadka uu sheegaya imika budlaan ma aragto xisaabta ugu iyaga arigu waxa soo jeeday waxa badan laakiin laajig iyaga ku dambay magabada budlaan because xisaabtoodu wax xirbi kara walaa gulaaniyo listen governor awdal baad ka soo jeedaa oo gobolka awdal 86 kilo sambay bergoron jiray waqooyi galbeed oo jiray somaliland tani oo dowladda federaalka ah iyo there's no way baamla mar oo ka soo it makes sense wuxuu kuushay waxa uu sheegay dowladda federaalka soomaaliya waa ruddi samagt laakiin balkan kula Djibouti lagu daro awdal ka waa craziness awdal dagaal ka dhicmaayo reer awdal oo sharaf iyo karaamo leh and soomaaliland way hanayaan ande su'aalaha aad ka dhigay maxaa ku dhacayaan balan sharax inuu dagaal ka dhacay in aad ku sharax walaal aad jirtay dagaal deemaa ka lagi dagaalku de xaq u keenaya dadka ay deegaankaas ku dhacaaya ma dawladda ka soo horjeesanayaan dama arkaro doodtaas ma tii laakiin ma dhacayna laakiin mid baa jirtaa dadkan Soomaalida ka hadlayaan Soomaalidu waa mid yeeshaan ama iraada niyo dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa in mid ka dhigno dadka ay lumideeyno waxa faan karo la jira ama hayraadaan wada federaalku shaqeynayaa ay wax kala sameeyno taana wala faan karo laakiin bal nin koronaayo marna aniga reer macallin quwaha ayaa doonaya inaan dowlad sameysto midna korona Djibouti baa lagu daray awdal midna korona Ethiopia aan ku darsano midna korona Yemen aan ku darsano waa waali absolute waa walaac markaan aniga arugu ma garay laakiin bidan ku shago Soomaaliland dooddu waa cadda laatin kii 1960 xurmada ingiriiska ka qaateen 14 nin oo soo saaxay wala yaqaana burqadii lagu shii wala yaqaana jamhuuriyadda Soomaalida la isku day wala yaqaana in Saudi wala yaqaana iyo Saudi Soomaa 8 May 1991 ayaa SLM
يدتي دين كان سير شمالي لاند مانتل ياشي ودي انت دقار بدني اسكو يمادين حلال جاري حلال سو عليي وفي عنتي وسعونيسا قوي كان سي خاتمنا ايغو لاجيك ماها لكن دال باكا مقدا كو انا وان دباينا نو شود وان دباينا انا اورر ما انا لو درو موكتي ان تنزانيا موكتي وسومالي لاند ولي وسومالا بهانيا دول كان مد دول كو ما سكون كرو موكتي دول كو ما سكون لكن دتك دو ما سكون كرو لكن ان ناتشرال دت خاصي وان حل لو هلا حل سا لو هليا وان نرد يوضع هذا يسقنعين يوضع حاجود كاس الوهلية عوض الله ده عضوم بانك شقية عوض الله ده في عمك الحمد لله دبات خبرك شتو أنا ده إيطوبيا تمي بقي سن يوم إيطوبيا واحد فدر أخي راسا ميساي بقي بس وشيقنا إلا أولا هستاع عبد الله يوسف الحمد بده وينه دولة ديكم الجارك هاي قالوا شو ضرفة البقاتي شوهر بويمي شوهر ملكو يمي أيا شوهر اللي قصوك حي بايد بويمي بايد يقول ده قتكي هنا تكاسا كده بتكي سوهر جاية بس هو صوغة من يجيبي سلام عبد الله يوسف الحمد في الروح خسر وقلي كيف زي ايفردي ور ومحاد دونيسان شركي كان عي خرطوم يقول محاد دونيسان الى انا حسيني كي وشيك وحب شاين شري تم العدو الى اكون حسيني كاس لما كده وشيك نقول ايا وفتي يا سعودي وقالوا محكم الله ودي دين ودك وي قمن كير لهاين ايتوبيان خيغا كاني يغا يري الله كانوا عيد دنكو عيدينا عاد سلام تجينا وهنا تكرم بيرن والله الف فاسي مج يا تريو تجي مشكله بو غليي بلا دم بو غليي كمانا كرو ايتوبيان ايمي تغال با دعي تدكي با يسدلي رفعت بعدي رفعت قدر وضع يقولي أفضل وأنا تكت جبوتي هذا ده يصير صعبتي تدخل ده عادي ما غير بدل الله شكر أوكي سلام يا أو ما هتنت إنه شوف من إنه إيه هذه ما أنا دخل لقصوري إيه هذه دخل إيه هذه باي مشان توت بس وعند قول قصة تدي ما رتدي نعمل قفنو ما دخل قفنو إيه هذه ما رتدي قفنو إنترنت كريسو لابدن قبل ما هو إنك لابدن قبل وقوي قلبات واحد لابدن قبل وقوي قلبات يتقدر يصل يسناك ومن لابد قبل أو فدرال كبوحين كره أفضل صوبت الأولى هي بتبادل جيبوتي ويكجرتها بتبادل ضد كان إلا إسراع عام ومجورتي قد ملكا مقضى ويكجرتها ولكن أنت أم بحربين أم كدرة كسر إيكاد واقف سينة يا أبشر أوغي أبشر إيكاد هذا هو المعرانة يا هذا هالكلمة المعرانة هورتا هورتا قون قوصت هذا اللبادين قون قوصت حال شيء واسكا قاميت كو شكرا ما أرتي خيال جيب بنتي خيال بحنا وراك يبقى خيالي إنك لو تبوت هالقدر عاوضل ينك كله وروح المعقول هالقدر عاوضل يبقى يبقى لا تشي هذا هذا قبل شو أبو فلات هذا هذا لو سمحت قال زكريا مش وخليك لو في دول في درجات صبي سبعة وعيد ماذا دي بقول لك ملا ما ما قصويت مثلاً ملا لو ضد وحي هاي ضد ليس دقيستو وما ركت نوم البمركي سب ما قطعته هاي ما ركت وحي هاي ده وحشرحه مركها إن لا تشوك ضد ويكون فرنت هاي عدو البسود وهذا دمانت السود وهذا مصطفى وسوق قبل نك حمدان وسوق بكر وحمدان بل سوق قبل ما رحت يعني لكن كونه قصته ده لبش شيء بس كذا سمعت عنه قريكو ورت واحد سوى معرض الله يلاقينا أدو الله تجعلن ثم رك فكر حال يوم حي هيدي حي هيدي دولة حام بين الله تجعلن ورت كونه قصته ده لبده كونه قصت ويكسمين absolutely هيرد مرد ويد ما رحت غيره كورد شنقريه وشيء غير ما رحت ولي بني مكان ما شيرتين كي أحد بين ما رحت حي هيدي ويا قانون ويلي منافقة ما وقتين absolutely taswarta waa cadaw banaanka yaal aniga maxay baray aniga banaanka aan ka bartay iyadoo socotaan buugteeda akhristay markaan akhristayna waxaan arkayba khatarta ugu weyniba inay tahay ee xabashiga iyo maareeynta ninka kale shisheeyaha iyo maareeynta ino fikirro kale laga fikiri iyo wax kale oo dhanba in la keeno khatarta ka weynba waxa weeyi kaadu haysto inuu walaalka yahay oo ehelka yahay maanta wax ku hanbaynayo oo laakiin adiga raba inuu lugaha ba ku gooyo maareeynta كون قوستان كلا يدو هرقيسة فردي ده يدو مفهوم أنا وحمد مغلي ما يو هوس بنتك يس ها ما يندان عوسان نقا دان مغلي ما يندان مغلي صورنا عندان عوسان نقا إلى أي بقى شركي ما ركتي وهاي قلبك ما ركت وفوق قلبك دل حسيا مالينا يا موقتا إلى أي ورك إحنا أوك إحنا كوس عمرك كون قوستان كلا إيه هرقيسة فردي ده وحيله ده يدو حسوا أفو فيسا وتاريخ بينا أصل يرد الحين لكن أس كي عمرك نبت لوجو شيء وياهاي شبهات دي نمانكي السلامة مارت فلياشي يا عاي إتو بيتهجي إيكا بعد نو قريها كسوقاتي نين كل عوى الصومالي أو ولالكي أو غفانو أظم ورأودي دنتاي إنا يقوآن أو ساسمودي إيكا المينة دي حالك على الإسلامة جانبين ميل قلع على الإسلام الصعودة عاي ميل قلع على الإسلام الصعودة باشو إيك أو دي وحالي يساو كلاس الرئيسان لو كلاب قراب موقتي باشو إسكمير دوابة مارت حالك على الحلقة الرئيسان حالك يتاقين تاوال
wixiga oo dhan afar jeer weyna awdal soo marta afar jeerna si marta kabacdi markaas xalkeedu isku saxmay ay laba taariikhado beeno maareeyay ku ingiriiski balaayo iyo waxay xaymanka ku sidtay ku soo daalisa kooxas kaasina iyadoo dhimaatada si maareeyay iyo iyo shisheeye jacayl shisheeye jacayl ko labada gooni goosad absolutely waa ka markaysay labada gooni goosad waxay kale ka seemiyeen in ninka oo Soomaaliya oo walaalkii inuu noolaado ayna jacleyn labadhaana waa ka seen waay wax aliyey waxay wadaaliyey wadadii mari karaan ee maanta ay ku heli karaan inay maareeyaan lugaha ku gooyaan maareeyaan ama Xasan Sheekh oo ama ku kala haw ama maxay ahayd ka eel kugu dhaw haw ama maxay adeer ka haw cidii doonto ilaahu shooqow ugu weyn haduu filada maanta tago oo Soomaaliya maraha u tarayay maareeyaan lugay ka gooynayaan waxay leeyeen Sheekh Banu uma hayn way tafirayaan ciladaan weeleeyeen marka bal waxaan soo dhaweynayaa anoo doota si wada isla reer Yurub kiba iyo intaas oo kumaan kum volume oo macluumaad ka diyaariyay Soomaalinimada qarniga 19aad Soomaaligu in fact qaran jiru aha waliba adag laakiin bilaa dowlad buu aha Soomaalinimada waxa ahayd wax si masir leh loo ilaashado oo dadka loo ogolayn oo wanaagsan oo lagu faano waxa ahayd dal la yaqaan xuduudihiisa kan imagine dowlad ma lahayn doogow hadana wuxuu hadal xuduudihiisa leeyahay ninkastoo Soomaali uu yaqaan geedka u dambeeya Soomaalidu deganta iniyo gaalada uu sheegay ama afkan ku soo sheego dhan saasi u soo sameeyay waxaan kala rabaa inaan ku sheego wax markii hiirad baa xukaan leeyahay mufassir oo soo qabo bal maaragtay ni Cali Caliman Cali warsan soo qabo soo qabin kariyo ku soo laanka soo anigu uguma horeyn horta ikaad ma waan tahay bar horada si hiirad markaa xukaan leeyahay hiirad arin aad halis u ah oo kaan leh waa ajeeb ah wuxuu ka Djibouti horta meeshan Djibouti leeyahay wax jirta ma wax macnaa oo Soomaalinimada uu fadhiyo ma jirto dhaqaale ahaan uguma fadhiyo taariikh ahaan uguma fadhiyo security ahaan uguma fadhiyo amni ahaan hatta haddii afar dal jiro Soomaaliyeed suukaadi ma jeenamay marka aad ka hadlaysay anuu waxaan ka hadlaa minnaaji uu ka dhigay markaaga uu lufsiiyay sidee Djibouti maanta haddii afar tu qaadato maanta ahaan hadda aan taaginahay maanta meel walba suukaadi ma taad hadda aan taaginahay wax Soomaali kaga lumay ma jiro Faransiiska oo doonayay Seylac inuu qabsado ayaa markuu way meesha xadxadhay nimankii ciise siil aad degan jireen in fact way ka guureen Djibouti oo guureen yaani deegaanka ciise meesha ugu dambeysay baa Djibouti ee darafta ahayd sidaas uu ay Faransiisku markuu tagay bina magaalo noqotay Seyla waa wadnaha Soomaalinimada Soomaalinimadana Soomaaliya masuulka marka si mid kale waxa dilay Soomaalinimada iyo ciisnimada Djibouti waa Ismaaciil Cumar Gelle cid kale ma wuxuu keenay mabda leeyahay Djiboutianitet iyo xasaas mabdaas waxa lay dadku wax wax sheegan kara ma jiro Soomaaliya midna canfar Djibouti baanahay waxa ka hadli kara ma jiro Djiboutianitet aadu waa Faransiis waxa isaga keenay mabdaa ninkan uu leeyahay dabadii waxay noqon garan maayo waaba ninka baabiyeeba ciisanimadii iyo gudbiirsinimadii Soomaalinimadii Djibouti talay Ismaaciil Cumar Gelle marka meeshaasan geeyinina Seyla yaani wax aqli u gali kara ma mid kale Djibouti hadii la rabo in la ilaaliyo dowladnimo Soomaaliyeed baa loo ilaalin kara sida shaba ma san tahay ukaadi hiiradna jawaab ikaadi kama bixinay gaarsiina mayga ikaadi waa tahay buuxda akhyaar badan baa waxa ay ikaadi anagu ma tan furay ku hal toon kan kaadiga garan mayna hadda ma isteeda baa furay ha walaala soo codsanaya ni uu baa waxay markay maray qofkii halay hoos ha u dego ni ukaadi ma tan uu maamulay ya luka tiri waxaan rabaa inaan ku sheego Djibouti hadii la rabo in la ilaaliyo marka iyadoo macna ay Soomaali ugu fadhiyaa jirin dhaqaale ahaan iyo taariikh ahaan iyo amni ahaan midna dowladnimo Soomaaliyeed baa lagu ilaalin karaa waxaan kale rabaa inaan idin sheego Soomaaliya halkeedu aad buu dhigan yahay laakiin wuxuu u baahan yahay nin dhirin dhimrinna kara Xasan Sheekh oo kale waan taageerinaa maalintii Itoobiya waxay tallaabooyin ku qaadanayaan oo ku taageerinaa
لكن الصومالي شكو كان كرام معي إن مجنون سعودي كار حقدا كسيء نعلم ما لمرين تهدي ملة ما قب كهدي ملة وينان تهدي ملة مجنون برايت ملة أسكر مي بوليس ناتاليا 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 حسن من كلها من بلدودي جب قبليال بات سومالي مدهي من بلدين كرتان انت عمر كلها زمان لقو بتان لبت بتان نيقوضان من بلدين ما يوك هذي اكولاري ابسرا اكولاري انا وحسن سيخ وان تاقير ما نمت يتوبيا ولا دقالما وان تاقيريا بغول كيو بغول بان تاقيريا فكر كان هده انو كانو مساري دانو كو تاقير سنة اذا ماد حفشيه دالك اين لغا سارنا انو يسول وينيا وايو دالك اني مد دقيو الا حفشيه دالك سارو لكن ملحمين محبا انو بي انو كله يخذو niman ka dalbaantay waxba daaroodnimiyo waxba yuu nooga boodinay sawi waa wii ilaahay ba ka dhigay Soomaali baan lahay Soomaali baan leelan lahay niman ka dalbaantay ee xiiraya ha ku taagay.